warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax dhaliye qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Doonga oo ka tirsan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose qaraxaan oo nuciisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay gaari barbakisa oo ay saarnaayeen dad shacab ah kuwaasi oo ku sii jeeday qayb ka mid ah degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose dadkan ayaa ka baxay markii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana la tilmaamay in badankood ay ahaayeen dad isku qoys ah ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay in qarax ay ku dhinteen 5 ruux oo 4 ka mid ah isku qoys ahaayeen halka midka shanaadna la sheegay inuu ahaa darawalkii baabuurka dhanka kale qaraxan waxaa ku dhaawacmay hal qof oo la sheegay inuu ka tirsan yahay qoyska ku dhintay qaraxa dadka dhintay ayaa la shaaciyay in si baan u haleelay qaraxa iyadoo hilbahooda la sheegay inay googoeen amaba ay baabeen taasi oo ka dhiganay qaraxu ahaa mid culus ilaa iyo xilligan ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxan kamana hadlin laamaha amniga ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose gobolada Shabeelooyinka badanaa waxaa ka dhaca qaraxyo miino kuwaasi oo waxyeelada ugu badan ay ka soo gaarto dadka shacabka saaxib aaba kula hadlaya wiilkaygiiow hee iso tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aaba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese anida kugu daray waa isbitaalka kaliya ay ku guuleystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahitaaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega